إن عصي شوكتا هردير وقت كوغا هلو مالك وحيوغا نكسنتي مسكاحلين وحينغا عوينيسا إن كورتو مسكاحلو سيدا سو هايدي علم بارياشا تام عاد لندن كوحد وحي موشيني إن مسكاحلة داتكا مالك إندها جوزو سيدا إتن داتكا كالكا وينتي شاني تمس سنتيمتر وسط الشبارن تاسو أودي أنت ديبديجيس جابو إلى سد الصناعة هاسيا شي وحي سيني سي هندن سوشيدين إن هردير يدا لو كوبو وح كير نصوصا بل سو هاي شيغان إن hurdada maalinkii ahi ay ku adag tahay dadka qaar ka shaqeeya meelaha badan oo kala duwan xamaasada shaqada awgeed waxaan soo jeedinayaa in qof waliba uu ku faa'iideeyo hurdada yar maalinkii ayay tiri dr victoria waxay ku tilmaamtay natiijada mid farxad leh oo wanaagsan waxa la ogaa in hurdada yar ee maalinkii ay aad muhiim ugu tahay xilliga caruurnimada iyo in aanan aad loo danayn inta la soo weynaanayo balse dib loo soo celinayo xilliga da'da iyadoo boqolkiiba 72 dad ka weyn 56 ay iska soo sheeganayaan in maalinka ay seexdaan Dr. Galfair waxa uu sheegtay in talada seexashada ay tahay wax aad u fudud in la sameeyo marka la barbardhigo miisaan dhimista ama jimicsiga ku adag dad badan inta daadeen weynaanayso maskaxduna way sii yaraataa laakiin hadii hurdada maalinka ay ka caawin karto ka hortaga cudurrada sida cantabka waxay u baahan doontaa cilmi baaris dheeraad ah guud ahaan caafimaadka maskaxda ayaa muhiim u ah ka hortagga cudurka ilowshaha waxaana tan la xiriiraya hurdo la'aanta amaba hurdada oo xumaata cilmi baarayaashu waxay soo jeedinayaan hurdo xumadu inay dhaawacayso maskaxda waqti ka dib taasoo keenta caabuq iyo inay maskaxdu xiriirka ka dhaciyo unugyada maskaxda sidaas darteed hurdada joogtada ah waxay ka ilaalin kartaa dhimashada neerfaha iyadoo buuxinaysa kaalinta yaraatay cilmi baare Valentina Paz ayaa yiri sidan si kastaba ha ahaatee Dr. Galfaid shaqada dhexdeeda kama hesho meel xasiloon oo ay hurdadu maalinkii ah seexato balse iyadoo siyaabo kale ayay u ilaalisaa caafimaadka maskaxda runtii waan jeclaan lahaa inaan 30 daqiiqo jimicsi sameeyo intii aanan seexan lahaa waxaan isku dayayaa inaan kula taliyo hooyada inay sameeyso Hamza Ayman CPA Hargeysa وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قطرة يا ذيلا نمانيات سدى سان سهل إي في سي بلاس حوالة تاج بنجي جاف يا ذيك الجاسين تا أو كسر تجرين عينا صومال يا قيمة جو كسر الكرتيد وفي أب كلا سودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا